السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان ميل والبو أدونك أكي جوكتين وإذن سلامة والالكين مادي ميديا جنال هدي أكو عصبتا جنال كي بلي سبسكرايب لايك شير كومنت انت كفيح سا أجيد من وحواي أنيقا انت بطن واجع لهاي قون لي ذا أدي أدا وجع لهاي نسابطو أه إنان دخالي قون لي ذا دورة ذا حيوان كلا نخلو أردن واجع لهاي إنان دخالي aadi aadan u jeclahay asxaabe meel walba adduunka ka joogtiin waa ujeedin ii sheer gareeya like gareeya commenti intaba laga bixiyo in la sheer gareeya aan jeclahay sababtoo ah xayawaanada aa ujeedin aadi aaday qaali u yihiin waan wax haddii ilaahay raalli isku idmaayo oo raalli iskaaga yahay noloshana u baahan sababtan u dhahay waxay tahay haddii aad adiga aad duco qabto waxaad ka soo baxsan kartaa laba xabo kadibna waa qalinaysaa ducadaada insha allah qur-aankaaga waa akhrisanaysaa. Muhiim waayo qofka biniaadamku u fiican yahay digaagta aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Ugu horreyntii waxaa la keenay habar oo waxaan keenay madow aan keenay farceeda hadduu joogaa waa taasaa kor saaran waaye insha allah maxaa la jiray qoolidaas oo gudaha galayso qoolida gudaha galayso korkeeday saaran tahay haddii ilaahayna waa taas waaye insha allah diikhaan asigana fariciisa maxaa la jiray hadduu ilaahay raalli ka noqdo uu dhammaadaba hadda kanaa ka joogo habartaas oo hadda la bursanayo habarta hadda ay bursanayso waa hooyooyinkii oo mar hore la keenay waxa waaye hooyadaas xasuus ay leedahay in la qala xataa waxa waaye waa la awoodi waaye taas hadda meesha saaran mid madow la socoto iyadana sidoo kale farac oo tan waaye laakiin middaan hadda oo xoogaa meeshaas taagan oo aad qoonleedu kusoo kordhigayso taas waxa waaye hadduu ilaahay idmo farac banaanka imaado waaye waxaa laga keenay daafeedaa laga keenay dafeeda la keenay maxaa la jiray wiil oo yaro abtaan u ahay waxaa lagu keenay cuud qofkii yaqaana yaqaano diiqaana waa kaas kule ujeedin qoolleyda taas waxay ahayd doorada doorada waa kusoo noqon doonaa qoolleyda sidoo kale qoolleydu kuwaan intaa lagu dhalay labadan intaa lagu dhalay meeshaana lagu dhalay xaafadaa lagu dhalay kaas sidoo kale xaafadaa lagu dhalay kaas kalena sidoo kale marka kan asigana sidoo kale xaafadaa lagu dhalay kuwa dhalayna gudaha ku jiraa ninkan waxawaaye haadi maahan waxawaaye dad camal waa ninkan markii aada raashin cunaysid wuxuu jecel yahay inuu kula cunay labadaas uul gurigaa lagu dhalay labadaas uul iyo kan hor joogabu gurigaa lagu dhalay hooyadood iyo aabahoodan way joogaan hooyadood aabahood way arki doontaan hadduu ilaahay raalli ka noqdo intaan ka raadinaynaa ninkan hadda xoqanaayo asigana waxawaaye intaa lagu dhalay marka qoolleyda ani aadaan u jeclahay sababta aan u xanaaneeyo waxa waaye hadaartid xataa waa qalan kartaa qoolleyda waxaa maqli jir nin jirna qur-aan la saaraa qoolle loo qala aa maqli jiray marka tana kale waa hadda waxa waaye waxa adi aa u baahan tahay nidaam gurigaaga kuu joogaa oo soo baxsanaysaa isla markaas duc markaa qabtid saan horey u sheegay waa qalinaysaa diiqaan diiq oo waxa waaye uur e waaye marka saddexdan waaye saddexda hadda hadduu ilaahay idmo ukuma dhalaayaan ukumihii videogan kii ka horreeyey aan soo saaray waxa waaye dadkaana dhaleen saddexdaana dhaleen hadda ukuma meesha ku jiraan laakiin markaan videoga dhameeyo insha allah hadduu ilaahay idmo aan ukumaha kasoo bixin doonaa macnaha meesha iskaa dhaldhalaan iyagana nidaam waaye waa dhaldhalaayan waa dhaldhalaayan almana laga soo qaadaa kadib ukumihiya loo dhigaa walow aan ay maxaalii jir mar hor ugu dambeysay in ukun loo dhigo sababta ukumihii lasoo dhigo waxawaaye ay soo dhalaanba waa la cunayaa ukumaha ciyaalkaas waxdii markay dugsiga aadayaan hadduu ilaahay idmo iyo iskoolka aadayaan kuleejka kuleej ay dhigtaan markaasaa maxaalii jiray loo sameeyaa xabdaana iyadana waxawaaye ukuma fiican oo waaweyn ay dhaleysaa maasha allah ukuma fiican oo waaweyn anin soorti iyo cambuulada aan siyaa cambuulaan u kareeyaa weliba waxaa laga keenaa maxaa la jiray waxaa laga keenaa dhuubeya laga keenaa galeedooda iyo masigada masigadan waxaa laga keenaa daafeeda laga keenaa daafeed dadanoo joogo oo markaas masigada soo beegaayo kadibna iisoo diraayo dhuubeya sidoo kale hadda ayaa maaham sabuulaa socdaba sabuulkaa maxaa la jiray
lagu yacsan yahay aad iyo aad lagu yacsan yahay sabuulaha maxalli jir meeshka aaran beeriya waxaa la keenay sabuulaha lagu qabliya macnaha sabuulaha lagu soo jibiyaa sabuulaha baawr homee lagu soo cabeeyaa kadibna hadduu ilaahay idmo soo dira marka galeydaas maxalli jir loo finjilaa marka loo finjilo kadibna maxaa lasoo daraa mishigi waxaa ninkan waa yeeruya ningan saa ujeediin waa yeeruya intuu saaran yahay meeshaan wuxuu u saaran yahay wuxuu iska dhigdhigaa macnaha odayga xaafaddu iska dhigdhigaa noo ninkan mar walba waxa waaya ku dhuftaa halkaasaa wuu yeeraa codkayga maxaa ladhihi jiray hadda idinka qarinaayo dib male laakiin insha allah daraad ba aragtay ba soo waa maqasheen aan filaa soo yeeraay waa maqasheen intaa usoo noqdo intaa usoo noqdo hadduu yidhahdo ningaan waaye ninkaan isagana waxa waaya ninkaa waa ka weyn laakiin kaasa uu waxa iska dhigaya noo odayga xaafadda ningaana weyn odayga xaafadda laakiin kaas uu iska dhigaa marka hablahii dhan ba waxa waaya ningaana iska dadaba kacaan asi keligiisu meel uu joogaa ningaana waxa waaya asaa hablaha daba kaco ninka hadda xuqunooyo kor saaran hablaha ayagaa daba kacaan laakiin ninkaan hadda meesha wax ka cunaayo asaa daba kaco kan korna maba la daba kacobo sababtoo ah uur uur iska dhigaa waxa waaye odayga xaafadda marka xoogaa isla weyna camalaa ku jirta goonee subaxa asiga dabeecadiisa saas ah marka asxaabe waana aragtay bini aadamka xataa waa ku jiraa kole dad saas noocaas bini aadamka waa ku jiraa oo isla weyn isbada bini aadamka waa ku jiraa marka ninkaas kor saara saasoo kale waa laakiin dadkan waxa waaye ninkaan odaygii xuqanaayo hal ahaan shantan meesha joogto waxa waaye habar madowa dhinacaas jirto shantaas meesha joogto way ka daba cararayaan laakiin ninkan oo hoos joogo asaa ka daba cararo dadka asaa ka daba gabdhaha asaa ka daba cararo macnaha asaa jecel ayaga waxa waaye inta badan way buursadaan xataa waa lagu adkeeyaa xataa laakiin ninkan waxa waaye waa nin banaankiisu ku dhaca waaye waa oday waaye maasha allah oo aada ay interest garanayaan aad iyo aad ay interest u garanayaan marka asxaabey hadduu ilaahay idmo waxaa ii soo socdaan doorooyin badan soo socdaan waxaan rabaa in aan meesha ku badiyo doorooyinka xanaano ahaan aan ka dhigo hadda xanaan waa laakiin official ma ahan official ma ahan markaan dhahay waxaan ka wadaa xanaan ahaan oo caadi ah oo doorooda lagu xanaaneynayo oo meel oo xanaanada dooraha camal oo waaweynka inaan ka dhigan rabaa hadduu ilaahay naftan ugu simo oo meeshaan hadda ilaahay idmo aan soo buuxiyo la weyneeyo aan jeclahay insha allah hadduu ilaahay idmo asxaabe idinkale aniga waxaa idinka rabaa in aada sheer garaysaan because dad badanaa hadda aan arkaa markii aan meelaha qaar aan ka fiiriyo doorooyin fara badan xanaaneynayo bacrimin waxa laakiin tan bacrimin ma ahane waa original waay natural ayadaa dhasho wax natural ayada ay dhasho waa ukun bacrimin waxaas magu jiraan waa ukuntii oo naturalka doorada ay dhaleyso kadib aa kasoo qaadaysid aad soo aruurinaysid ma doorooyinka oo bacriminta waxa waaye waxbaa lagu shubaa ayaga kadib ma automatic waxaa arkaysaa ukun meel iska yaalaana arkaysaa marka kuwaan saas ma ahan kuwaan way ka duwan yihiin xaaladooda way ka duwan yihiin marka asxaabe waxaan rabaa insha allah waxaa u moodaa inaan video ku dheeraada aa u moodaa inaan soo gebagabeeyo insha allah hadduu ilaahay idmo aan jeclahay ninkaan waakana asoo iska soo baxa asxaabe meel walbo adduunka ka joogtiin waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada meesha aan hadduu ilaahay idmo ku bilaabi doono dhammaan meel walbo adduunka ka joogtiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.